السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعند أوضي المال والبعد جوكاني سوى البموقال كي يجيدين سو غاربا كسو لبادا قد بدا وركا في بيغا سيتي كابل وإذن كغيمانا يحرنتي سلحي مغالة جوهر وحانا إذن لسعود سينيسا أنيغو أحاولة داود نور قد بدا عطفو داوان دونتان وحا كميدا gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ku eedeeyay in uu qaatay go'aan aan waafaqsanayn sharciga dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamanka barakacayaasha ee magaalada Jawhar oo sheegay in deeq raashin oo loogu talagalay ay boobeen askar ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha dhexe abaarihii ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Barnaamijka lagu taageerayo go'aanka uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kaasi oo ku aadan in uu la saftay xulufada Saudiga. Dowladda Kenya oo sheegtay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga taageero dhinaca nabadeynta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga City Cable ee u diyaar garow warkii oo dhameystiran.